بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كسود هذا موديل أكاديمي الصومالي. إن شاء الله ما أنتوا حين قاضينا عشر كيني لبعض مادة كيمستري. إن شاء الله عشر كيني بوهري وحين صورنا إن فيزيكال بروبرتي سدح لوك لقيبني فيزيكال ستيت أوف ماتر فيزيكال بروبرتي ريكوجنايزد باي أور سنس أورجانيز physical properties with constant values inta aan soo aragnay marka waxaanu si falanqayn doonaa saddexda qaybood mid walba hadda waxaanu soo qaadanayna wax loo yaqaan physical state of matter sida aan horey baanu soo aragnay there are three physical state of matter saddex physical state baa jira kuwaan waxay kala yihiin marka solid liquid and gas solid oo adkii ah liquid kii oo ah dareere ama hore gaas oo ah neef ama hawo solidis kan soo qaadano marka waa adkihi the particles that held together by strong attraction force qurbiyada ay ka samaysan tahay adkuhu waa kuwa si wada jir isku haysta sababta ay si wada jir isku haystaan waxa weeye qurbiyada waa kuwa marka awoodda is haystashadoodii aad u sareysa That's why we mark particles ka ay si wada jir isku haystaan taasi in yar aan soo dhaweeyay oo waxa laga wada sheega adkaha ah marka tuurtid iyo biyaha marka saydid kuwa durbaba kala bax waa biyaha mid labaad oo xal leeyahay marka the particles are very close to each other qurbiyada ay solidiska ay ka samaysan yihiin halkan mar walba the solid particles ba halkan ku jirta That's why we made them solid. Because they're not going to move. Solid and solid. That's why the particles are done. The solid particles are going to move. The particles are very close to each other. Or be they can see something. Or solid. Come at Kaha. Hello, you can. Who at school do we move? Move with Kakale. That is. That's why we're going to move. No space between the particles. But banana. I'm a doctor. qurbiyada adku uu ka samaysan yahay ma jiraa lagu leeyahay marka haddana halkan waxa lagu yiri marka half definite volume and shape solid ka ayaa laga hadlayaa waxay leeyihiin marka mug qeexan iyo qaab qeexan ayay leedahay ba lagu leeyahay marka wax loo yaqaan adkaha marka solidiska are dense waa kuwa cufnaan leh yaani waxa la dhigantay solidiska half high dense ayay leeyihiin taasi waxa laga wadaa ba lagu leeyahay marka ilaan density waxa lagu heli jiray density waxa lagu heli jiray mass oo loo qaybiyay volume-ka marka waxa lagu yiraahdaa marka solidiska density bay leeyihiin waxaan halkan ka fahmayna marka lidkeedii waa volume ba lidku ah hadda marka density volume ba lidku ah high density that it says waxa la dhigantay marka high density bu sheegan u leeyahay hadii lagu dhaho volume kiisana wuu jir yahay bay la dhigantahay hadaba solidiska haday density wadi uu high yahay ama density ba haday leeyihiin waxaan halkan ka fahmayna little volume mug yar inay leeyihiin as compared to gas and liquids gases ka hawooyinka iyo dareeriyasha markan barbar dhigno solidiska solidisku waxay leeyihiin high density markii la barbar dhigo labada kale density-goodii baa high ah waxay la dhigantahay inay volume-koodina uu yar yahay waayo mar walba inverse bay isku yihiin density-ga iyo volume-ka meesha density-ga iyo mass-kana direct proportional isku yihiin marka as density increase mass increase density-ga hadduu bato mass-ka badan density-ga hadduu yaraado mass-ka yaraan density-ga hadduu bato volume kiba yarane labadan ba inverse isku labadan direct proportional isku yi solidis kan wali aan ku jirnaaya incompressible because there is no space between the particles the incompressible isku ma cadaadin kara lagu yir marka shay adkaha ah isku ma cadaadin karo oo lama yareyn karo midalan oo kale waxa haddii tusaalaha ugu fudud aan fahmi karno waxa weeye dhagaxa soo qaad dhagax maadaama uu yahay adka soo qaad marka labada calaf marka
labadaadii gacmood ka saar weliba adigoo isku daya marka inaad yareysid ama aada isku keentid. Dabcan waxaan filayaa inuusan isbedelaynin. Limaada? Isaysashadiisu waa mid aada u sareysa. Marka horena waxaan soo sheegnay in isbeysiyo uusan lahayn baa sheega aad ka ah waka wada aragtan. Meesha sida naqaska ama biyahaba compressible-ka ay ogolaan karaan, waayo naqaska in compressible ogolaan karo waxaa kuu sheegaya ilaa naqas markan dhowaa gaas weeye sheega ama goontan gaariga uu ku socdo waad aragteen naqas ayaa ku jira. Naqaska maxay la dhigan tahay? Waana lagu cadaadin karaa, waa la sii macnaha waa lagu sii kordhin karaa naqaska, sidoo kale waa naaqusna waa lagu samayn karaa. Taasi waxay kuu sheegaysaa marka in gaaska marka uu ogolaanayo compressible-ka, laakiin adke marna ma ogolaanayo. Marka a in compressible macnaha ma aqbalo in laysku cadaadiyo because there is no space, sababtoo ah banbanaan ma jiro u dhexeeya marka the particles qurubyada, since the solid bal halkan ku jirtay marka since the motion of the particles of the solid, marka socodka qurubyada ee adkuhu is restricted, waa mid la xadiday. Hadaba waxay noo sheegaysaa koomadan hadalkana inoo fasiraysaa haddii maadaama socodkeeda la xadiday they have minimum energy, tamarta ugu yar ayay leeyihiin ba lagu yiri. Marka casharkeena maanta solidka ayaan ku joojinayaa, waxaa inoo dhiman insha allah liquidka iyo gaaska. Casharada xiga ayaynu ku qaadan doonaa. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.